بسم الله الرحمن الرحيم رجلينا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ayaa saxaabadiisa ku odhan jiray iqraa calaya alqur'aana qur'aanka dusheeda ku akhriya. Ibn Mas'uud ardaydii nabigeena sallallahu alayhi wasallam arday ka mid ah buu ahaa, qur'aanka dusheeda ku akhri buu yidhi. Markaa buu nabigu yidhi, Ibn Mas'uud baa ku yidhi, qur'aanka aduba kugu soo degee, ma adigaan anigu aan u qalmaa dushaada inaan ku akhriyo? Qaala innii uxibu an asmacahu min ghayri, dadka kale inaan qur'aanka ka dhageysto oon ka maqlo ayaan jecelahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waqaraatu calayhi suuratu nisaa, suuratu nisaa baa nabiga dushiisa ku akhriyey buu yidhi. Waa suuradda keliya qur'aanka loogu magacdaray inay haweenka magacooga loogu magacdaree, waayo qur'aanka suuratu rijaal kuma taalo, laakiin suuratu nisaa baa ku taalla. Inta badanna suuraddaas waxay ka hadashaa xuquuqdiina aada uga hadashaa. Suuraddaasaan ku dul akhriyay nabiga sallallahu calayhi wasalam buu yidhi saxaabigaas. Deedna markaa buu yidhi, fa kayfa idaa jiinaa min kulli ummatin bishahiidin wa jiinaa bika calaa haa-ulaa'i shahiida. Aayaddaa markaan gaadhay buu nabigu igu yidhi, haddaad halkaan doonaya adii gaadhsiisay jooji. Waa joojiyey buu yidhi saxaabigaas, oo nabiga wejigiisa ayaan daymooday. Deedna nabigeenna sallallahu calayhi wasalam ilinta ayaa ka qumaysa markiiba. Marka nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meesha u baahday in la baraarujiyo oo in qur'aanka dushiisa lagu akhriyo, lianna qur'aanku waa kalaamka ilaahay jalla wacalaa, qur'aankuna waa kalaamka ilaahay maadaama uu yahayna daatada ilaahay buu ka soo baxay. Waa caafimaad baa ku jira qur'aanku, qalbigaa ku caafimaadaya oo jirkaa ku caafimaadaya. Shaaficun mushafac buu nebigu yidhi qur'aanku waa ergeeye, cidda u erge qaadan ergadiisa waa la aqbalayaa buu rasuulku yidhi. Majacal wamaaxilun musadaq, waa doode weeyaanu ciddu u doodana doodiisa waa la dhabaysan oo waa la rumaysan. Man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna, qofka qur'aanka ka dhigta imaam qur'aanku jannada xaggeedu u qaadayaa, qofka qur'aanka xagga dambe iska dhigana qur'aanku naartuu ku tuuraa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qur'aanku waa tadkiro, kallaa innahaa tadkira faman shaa'a dakara wamaa yadkuruuna ilaa an yashaa allah huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira waki ilaahay lahaa tabaaraka wa tacaala. Qur'aanku waa tadkiro weeyaan, xasuusin. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, ilaahay baa lahaa. Fadakir bilqur'aan, qur'aanka dadka ku xasuusi baa nabiga lagu yidhi. Qur'aanka ku baraaruji, oo qur'aanku waa dacwadii ilaahay jalla wacalaa uu khalqigiisa usoo gudbiyey, waa mawcidadii iyo bayaankii ilaahay khalqiga ugu jeediyey. Ummadda markaad wuxuu sheegaysaa nebiga lagu yidhi qur'aanka dushooda ku akhriyo, qur'aanka maaragtani ayaa uga digaya maaragtani naartana uga digaya, jannadana ugu baqay oo jannada ugu yeedhaye dadka qur'aanka dushiisa ku akhri baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila, markaasaa la yidhi qur'aanku waa qowl culus weeyaanoo, qowlka culus waa waxyiga weeyaane ayaan dushaada ku dejinaynaa baa nebiga lagu yidhi. Marka cahdigii nebigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa nebigu maskiidka dhexdeedana uu ku wacdinayey, bannaanka iyo suuqyadana uu ku wacdinayey, xabaalaha dushoodana uu ku wacdinayey nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka markay saxaabada raggu ay yimaadaan, xadiiska nebiga ay ka maqlaan ama qur'aanka nebiga ku soo degay, intay qaadaan bay marka dambena reerahooga u geynayeen. Dumarkuna iyagoo aqalladooda jooga ayay halkaa kaga xidhnaayeen waxyiga ilaahay jalla wacalaa. Dhegaysta insha allah, waxyiga halkaasay kaga xidhnaayeen haweenku. Oo Abibakri Sidiiq radiallahu canhu ayaa markii nabigeennu wafaaday sallallahu calayhi wasalam kadib ayuu ku yidhi maaragtaani Cumar bnu Khadaab, umu ayman inoogee han buuqanne han ziyaaranne sidii nebigeennuba u buuqan jiray u ziyaaran jiray. Umu ayman waa addoontii maaragtaani
nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadii bay addoon u ahayd baa la yidhi. Oo markii nebiga hooyadii ay ka dhimatay, waa tii nebiga soo qaadatay, korisay, ee barbaarisay, xanaanaysay bay ahayd. wuuna jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo aqalkeeda ayuu tegi jiray, odhan jiray, hooyadeedii labaad aniga waatan buu nebigu odhan jiray. Ummu Ayman radiallaahu canha markay aragtay Abiibakar iyo Cumar oo isla socda, way ooyday. Markaa way ooyday, dadna Abiibakar Sidiiq ayaa ku yidhi, amaa taclamiina anna maa cinda allaahi khayru lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, miyaanad ogeyn? Buu ku yidhi Ummu Aymanay, in ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa nebiga u khayr badan tahay, oo noloshan adduunyada maaragtaana ilaahay agtiisa uga khayr badan tahay, oo waxay u maleeyeen inay nebiga xasuusatay ooyayso. Laakiin waxay tidhi, waan ogahay nebiga inay aakhiradu u khayr badan tahay, walaakiin waxaan ka ooyayaabay tidhi waxyigii qur-aanka nebiga noogu soo degi jiray, ee samada laynooga keenaya nebigu nagu dul akhrin jiray, waxigaa go-ay dow naga go-ay baan la ooyayaabay tidhi. Haweeney da weyn gurigeeda iyadoo joogta, haddana warka dhulka ka socda kuma xidhnee, warka samada ka imanaya bay ku xidhnay. Innagu maanta mujtamaceenna markii la eegay, haddii la qiyaasay akhbaarta dhulka ka socota ayna saamaysee, iyakana akhbaarta samada ayaa saamaynaysay. Raabicata Alcadawiya ayaa waxay aragtay nin hadda suuratu Hud intuu bilaabay markiiba dhammeeyey, way maqlaysa qur-aanka akhriskiisu akhrinayo. Markaa bay tiri, war ma dur buu bilaabay, dur buu dhammeeyey suuratu Hud? Markaasa le, haa uu dhammeeyey. Waxay tiri, anuu lix bilood baan suuradda akhrinay. Tiri, lix bilood oo sidee u akhrinayeen qur-aanka? Iyagu tadabur bay ku akhrinayeen. Tadabur, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, wakii ilaahay lahaa, qur-aanka may fiiriyaana oo may rogaana, qur-aanka oo dhabarkiisa may eegaana weeyaan. Tadabburku waxaa la yidhi waa adbara shay, shaygan uu dhabar jeediyey. Nacam, oo dubur bay ka timid kelmaddu ay ka soo jeedaa. Lidaalika qur-aanka xaggan hore oo keliya maaha inaad alfaada akhridee, macnaha ku jira la rabaa qur-aanka inaad duuxdo. Aayadda ka hadlaysa naarta waa inaad naarta ka fikirtaa, aayadda jannada ka hadlaysa jannada waa inaad ku xasuusataa, aayadda qabriga ka warramaysa qabriga waa inaad xasuusataa, aayadda caalamka ilaahay tabaaraka wa tacaala cawaalimta waaweyn ee carshiga ama maaragtaane samaawaadka iyo jannada ka warramaysa markaad marayso waa inaad xasuusataa, aayaadka ilaahay kawniga, aayaadka ka warramaya abuurka khalqigana ku dhex nool leh cirka iyo dhulka markaad martaa waa inuu qur-aanku ku xasuusiyo aayaadka ilaahay kawniga. Markaasaa ilaahay yidhi, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, baa ilaahay yidhi, qur-aanka may fiiriyaana oo may tadabburaana, baa ilaahay yidhi, mise qulubtooda ayaa qafilan? Gabadha Raabica la odhan jiray waxay tidhi, suuratu Hud inaan akhristo aniga waxay iga qaadatay lix bilood baan suuradda akhriyinayay, bayta lix bilood oo ku dhan. Xafsata bintu Siriin raxmatullaahi calayha, imaamkii caalimka ahaayee jaliilkee la odhan jiray Maxamed binu Siriin, walaashii bay ahayd oo xataa masaa'isha diiniga cilmi alqiraa'aadkana aad bay u taqaanay baa la yidho. Qur-aanka qofka u baahda inuu maaratane laga saxo orduu Xafsa u geeyay buu odhan jiray baa la yidhi. Waa haweenka dadna gabadhaasi waxaa la yidhi habeen, habeenada ka mid ah salaata leylkii markay u kacday ee rakacaddii u horreysay ay xidhatay ayay akhriday aayadda qur-aanka, allahu latiifun bicibaadihi. Aayaddaas allahu latiifun bicibaadihi maxaa ku xigay? Yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Aayaddaas salaadii cishaa'i markay bilowday waxay habeenkao dhan bay ku celcelinaysay, ku celcelinaysay ilaa salaadii fajr loogu eedaamo baa la yidhi. Allahu latiifun bicibaadihi, ilaahay addoomihiisa waa ka noo u dhibrinaya ee inoo dabcinaya nolosheenna, ee waxaan haysana ina siiyey, ee inoo naxariisanaya, ee habeenka aad nasanaysana kuu keenay, maalinka aad foofaysana cadaada kuu soo saaray, biyaha aad cabaysana ku siiyey, baadkaad cunaysana kugu deeqay, oksijiinka hawada aad isticmaalaysana kugu deeqay, caafimaadkana ku siiyey, amnigaad haysatana ku siiyey. allahu latiifun bicibaadihi, ilaahay sida innagu aan nahay nagulama tacaamulaye, sida isagu yahay baa ilaahay nagula tacaamulayaa. Waayo maanta innaka dunuubteennii ayaa ciidda ka badatay, adduunka inaan ku noolaana xaqba uma yeelaneene, laakiin ilaahay nagulama dhaqmaya maaragtaane sida aan innagu aan nahaye, sida isagu yahay baa ilaahay nagula dhaqmaya. Oo sida ilaahay isagu yahay waa xaliim, waa dulqaad badane, oo asmaadiisa waxaa ka mid ah alxaliim,
ilaahay dulqaadka uu saaxiibka ahaa deedna ilaahay waa inoo dulqaadanayaa. asmaada ilaahay waxaa ka mid a assataar, waa ka ceebaheenna asturaya weeyaan, ceebteenna way badan tahay, laakiin ilaahay asturkiisa ayaa ku soconaa. ilaahay waa cafuw, gaf kastoon gallo kay naga dhaafay naga cafiya waa ilaahay, cafiskiisaa ilaahay nagula dhaqmayaa. ilaahay waa khafuurun raxiim weeyaan, waa dhaafid badan naxariis badan weeyaan. sidaa isagu yahaybu nagula dhaqmi mooye, sidaa annagu aan nahay haddii nay lagula dhaqmi lahaa adduunka daqiiqadinaa ku noolaa naxaquma yeelaneen maanta.